qofka cashuurta la dhuumanayo waa burcad tuuga midka taleefanka dhacayo la mid yahay ama waaba ka daran yahay haddii la soo qabto la xiro sida midka taleefanka dhaca maxkamadda loo geeyo kala raba asagana maxkamadda u geedaan waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa xaq lagu lahaa waxa mushaarka qaataan waa canshuur shidaalka qaataan waa canshuur waxa la rabaa in la garab siiyo waxa ugu weyn waa muhiim qofkii la soo xiray in saldhigga laga sii deyn marka nin ganacsada oo apartment kule degmadaada oo saaxiibtiin uu canshuurta bixidiido amni kaliya hana canshuurta iyo amniga qofku waxa u dhibay waxba isma dooriyaan lama baadu gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda dawladda maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud agaasimaha canshuuraha saraakiisha qaybahooda kala duwan taliyaasha qaybaha taliyaasha saldhigyada dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyagana canshuuraha waa salaamintiin markale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib waxaan rabaa inaan caqabadahan in dhawaalaba socday oo ahayd in canshuurihii dawladda hoose hoos dhac ku yimid taasna aad ogtihiin in dawladnimada waxyaabaha lagu socodsiiyay inay asal dhiigga dawladnimada lagu socodsiiyay inay tahay canshuurta runtii waajibaadka oo dawladda hoose iyo ciidanka ilaalada deegaanka wixii ka soo baxsan ay booliiska caasimadda ka shaqeeya inay garab siiyaan ay waajib ku tahay ayadaas la rabaa inaad la shaqeysaan la shaqeeyo waxaa jira caqabado jiro oo weyn oo ah dadka la soo xiro inaan maxkamad la geynin oo saldhigyada laga fasaxo qofkii canshuur loo soo xiro inaan saldhigga maxkamad lagu geeyo in qofkaas aan haddii qofkan maanta la daayo oo bari dambe la daayo xuquuq lagu leeyahay oo xaq dawladnimadu ay ku leedahay ayuu la tagay waxaa la rabaa in saldhiggii la geeyo uusan qofkaasi saldhigga ka fasixin oo maxkamad ku geeyo oo maxkamad qofkaas la saaro si canshuurta uusan bari markii maxkamad lagu saaro maxkamadda horteeda looga qaado ama uu maxkamadda damaanaha uga soo baxo laakiin garsooro in la horgeeyo garsoorka degmada in la horgeeyo qof kasta oo canshuur lagu soo qabto inaan saldhig laga sii deynin taas waa mid la rabo in la shaqeysaan ciidana jira dawladda hoose booliiska kamida waliba booliiska gobolka Banaadir kamid oo si gooni u la shaqeeya waa canshuuraha ayagaas saldhigyadiina waxa la idin waa inaad garab siisaan inaad gaashaan ku siisaan shirarkeena hoosena waa wada dardaarmi doona qaabka loo garab sii doono waxa ugu weyn waa muhiim qofkii la soo xiray in saldhigga laga sii deyn marka nin ganacsada oo apartment kule degmadaada oo saaxiibtiin uu canshuurta bixidiido amni kaliya hana canshuurta iyo amniga qofku waxa u dhibay waxba isma dooriyaan qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuuga midka taleefanka dhacayo la mid yahay ama waaba ka daran yahay haddii la soo qabto la xiro sida midka taleefanka dhaca maxkamadda loo geeyo kala raba asagana maxkamadda u geedaan waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa xaq lagu lahaa waxa mushaarka qaataan waa canshuur shidaalka qaataan waa canshuur waxa la rabaa in la garab siiyo dawladda hoose intaas waxa dheer oo digniino marsiinaya shacabka in badan baa la idin sheegay ama madax ahaw ama mas'uul ahaw canshuur qof kasta ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa canshuurta dadka masaakiinta in laga qaado maahane guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iska leh in canshuurta laga qaado la canshuurta iska baxsha laakiin hooyada masaakiinta iyo aabaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yiraahdo loo tago oo ciidanka dawladda hoose ay ka qaadi karaan kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqan ay diidaan qof laga yeelay lama arko qofkii canshuur bixidiida halala xisaabtama hal xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo